gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa maanta booqday xarunta degmada kaxda waxa uuna kula kulmay halkaasi boqolaal dadweynaha oo ka tirsan shacabka ku nool degmada kaxda iyo maamulka gudoomiyaha degmada kaxda maxamed ismaaciil oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in degmada kaxda ay horumar badan samaysay muddooyinkii u dambeeyey isla markaasna dadkeedu ay u bisil yihiin dowladnimada haddaad ii ogolaato degmadu waxay iyagu wakiilatay bulshada degmada degan inay iyadoo ay ku habooneed salaadiintu inay halkaa ka soo jeediyaan oo aan leeyahay waqtiga ay nagu culisa awgiis baan ka yaabay salaadiin badan iyo hadal badan inay u furayn waxay ii dhiibeen mahadnaq inay halkan kaaga soo jeediyaan oo ay ugu horeyso mahadnaqii ugu dambeeyey waxqabadkii ugu dambeeyey ee gobolka banaadir u qabanaysa gudoomiyaha gobolka banaadir mudane taabid cabdi maxamed ayaa dhankiisa sheegay in shacabka degmada kaxda ay dadaal muuqda ka sameeyeen dibudhiska isla markaasna ay ka go'an tahay dowladnimada waxaana gudoomiye taabid uu ku dhawaaqay in muqdisho lagu qabanayo shirweynaha wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta caasimadda kaasi oo buddhig u noqon doona sidii nabad waarta iyo horumar loo gaarsiin lahaa magaalada caasimadda ah ee muqdisho waddada inoo furan waxa ay tahay waa waddo nabadeed waddo amni waddo horumarineed taas waxay ka timaadaa heer gobol keliya kama timaado waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa guri walba ee ka mida 7-17 degmo ee gobolka banaadir waxaa taa tusaale u ah waaxaha kala duwan ee degmada kaxda ee maanta halkan isugu yimid ee ah dadka diyaarka u ah inay ka howlgalaan ka shaqeeyaan haddii ay noqon lahayd arrimaha nabadeynta iyo amniga haddii ay noqon lahayd arrimaha bulshada haddii ay noqon lahayd arrimaha kaabayaasha dhaqaale haddii ay noqon lahayd qaybaha kala duwan oo dhammaystiran oo dhan waxaan ku kalsoonahay oo aan hubaa reer kaxda markay u istaagaan degmada kaxda dadka degan markay u istaagaan danahooda iyo masiirkooda dambe cid u go'aamin karta male iyaga aanan ahayn waxyaabaha loo baahan yahay ee hortaagan ee u suurtagelinaysa in darasaynta lagu helo waa meel walba oo ka mid a iyo ilo walba oo ka mid a haddii ay noqon lahayd dhaqaalo iyo haddii ay noqon lahayd arrimo bulsho ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho mudane taabid cabdi maxamed ayaa dhagax dhigay saldhigga ciidamada booliiska oo maamulka degmada kaxda uu ka hirgeliyey degmadaasi waxaana gudoomiye taabid oo halkaasi ka hadlay uu sheegay in saldhiggani uu ahmiyad badan u leeyahay dadka degmada kaxda kaalin wanaagsanna uu ka qaadan doono dhinaca amniga iyo gobolka banaadir inta ku nool iyo ganacsada qayb kastoo kala duwan iyo maamul ahaan gobolka banaadir iyo dowladda hooseba inaan kaalin weyn ka qaadano in si deg dega oo insha allahu tacaala aan ku dhammaystirno dhismaha saldhiggan waxaan ognahay in saldhiggu sideedaba uu yahay booliisku waa saaxiibka shacabka waa meesha dadku ay gaaraan oo warbixintoodana ay gaarsiiyaan haddii ay dacwo tahana ay gaarsiiyan haddii ay gargaar tahana ay u raadsadaan munasir maxamed cabdi universal tv muqdisho